waxaan ayna midaynaaya oo ummadaha mideeya cadow shisheeya markuu bannaanka soo istaago kenya hadda ina midaynayso ayna ku mahadsantaha inay ina midayso baddee miyayna ugu qabsatay markaasaad facebook akhrila adi kulli waxay wada qorayaan baddeenna dhulkeenna waddankeenna goorma ayna ugu dambayso warkaas waxaanu maqli jirnay reerkeenna maamul goboleedkeenna wax hoose laga sheekayn jiray maanta koraa loo kacay marka soomaaliyay baddeennii waddankeennii ummaddeennii qofku markuu u nool yahay waa inuu u nool yahay wax la yaqaano oo muhiimada adduunkan u joogto maxay tahay dadka aan iimaanka lahayn waa la yaqaano waxay u joogaan alladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kamaa taakulu lancaamu waddada oleecadda haddaad kuwaas marka ku dayata ka waran oo tidhaahdo war maxaad u nooshahay yaakuluuna wayatamatacuuna war waxaas max ma ah xooluhuba yaakuluuna way yihiin wayatamatacuuna way yihiin waxaas wax loo noolaada ma ah muhiimadda loo nool yahay muxuu yahay yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum ilaahay baa idin doortaali inaad muslim noqotaan idinku ma awooddiinna ma ah huwa ijtabaakum ilaahay baa idin doortay doorashada ilaahay ina doortay ee muslim inaga dhigay soo inaan qadarnay lama rabo marka aan qadarin huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millati abiikum ibraahim huwa samaakum almuslimiin ilaahay baa idinku magacaa muslimiin baa tihiin muslimiin marka maxaa laga rabaa muslimow maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa adduunkan rasuulkuna diintu inooga tegay inuu inagu markhaati furo aan ka soo baxno innaguna ummadaha kale inaan ku markhaati furnoho aan nahna waad gardarantihiina diinta ilaahay ku toosnaado dhibkana joojiya si saa loo helana fa aqiimu salaata wa aatu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma annasiir diinta qabsada salaada tukada dad ahludiina noqda ilaahay baa idin kaalmaynaaye intaasay marka tii labaadna ay ahayd marka hadda waddankeena soomaaliya yacni muhimmaddii ilaahay inoo doortay huwa ijtabaakum ta ahayd ee islaamnimada ahayd si laynaga rabay ma nihin maxaa yeelay muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa kitaabka qur-aanka ay rumaysan yihiin haddii ay wax mashaakil soo kala dhex galo inay tartiib ugu kala baxaan cadowga iyo saaxiibkana ay kala gartaan dad walaalo ah oo soomaali ah haddii cadaawad ay u maleeyaan inay ayaguna ay dhextooda taalo meesha aan gaarnay se u foolxun tahay waxaan rabaa marka ummaddeenna soomaaliyeed alxamdulillah hadda waa la roon yahay oo sidii mar la ahaan jiray lama aha soomaali way isfahamtay reer reerna isuma dagaalsano oo cudurka ugu xumaa ee ummaddan kala gaabiyey ee qabyaaladda ahaa alxamdulillaahi rabbi alcaalamiin wuu baaba'ay wuu dhammaaday markaasa haddii la ismucaaradi iyo haddii la istaageeriba dhinac walba oo dhinacyada ishayaa qabaa'ilka soomaaliyeed waa lagu jirjiraa kanna wuu ku jiraa kanna wuu ku jiraa kanna wuu ku jiraa kanna wuu ku jiraa alxamdulillaahi rabbi alcaalamin taas nafti kadaa faa'iido eb haddii dhinac loo kala bixi lahaa aan isku bilownay noqon lahayd hadda ka hore waxaa ninaa wuxuu arkay laba saf oo isdagaalaysa wuu dhex istaagay soomaali waxay isu dagaali jireen qabiil iyo qabiil soomaalida qabaa'ilkeeda ree abti iyo ree adeer way leeyihiin labadii safe isdagaalaysay yaa wuxuu ku arkay dhinacan ree abtigii iyo ree adeerkiina way ku jiraan dhinacan kalean ree abtigiina way ku jiraan ree adeerkiina way ku jiraan waana la isgaraacaayaa haye qabiilkii la kasii jiray marka ma ah wuu fahmi waayey marka si loo kala jiro intuu dhexda ka istaa xoore walaalayaalo maysin warsaday sinsi jar manin sheegtaana sida la isula jijiro ma ay sheegtaan dagaalkii dhinacan ka gale hadday kala bixi lahaa inu ree adeerku dhinac noqon lahaa ree abtuur dhinac noqon lahaa wuxuu fahmayaa laba jifo oo soomaaliyeed oo islaynaysa ama wuu iska tegi lahaa ama mid ayuu raaci lahaa laakiin markay isku googo-an yihiin hayo see la isula jijiraa marka hadda waxaan ka wadaa soomaalideena siyaasada la isku haysa soo ma ah see la isula jijiraa ma kala saari kartaa adiga si loo kala jiro iyo qabaa'il isdagaalaya soomaaliyeed ma jiro alxamdulillahi rabbi alcaalamiin magaalo walba oo soomaaliyeedna way iska degan tahay oo nabaday qabtaa magaalooyin isku soo duuduulina ma jiraan marka wixii iswaawaalaya iga iswaawaalaya ma ogiye
wax mushkilo in haysta ma jirtaa alxamdulillah tartiibtana mid ka kale Soomaalida hadda garaadkeedu xogaa soo yara ka cayaayo maalmahan waxa soo bilowday wadanka inuu inaga dhaxeeyo waxaan ina midaynaayo oo umadaha mideeya cadaw shisheeyo markuu banaanka soo istaago Kenya hadda ina midaynayso ay ku maasanta inay ina midayso badeenayna u qabsatay markaas Facebook akhriyaadi kulli waxay wada qoraayaan badeena dhulkeena wadankeena goorma inoo gudbayso warkaas waxaan maqli jirnaa reerkeena maamul goboleedkeena wax hoose laga sheekeyn jiray maanta koraa loo kacay markaa Soomaaliyeey badeeni wadankeeni ummadeeni alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkaas laga wado markaa koraa loo socdo gadaal yaan loo noqonin hal mushkil ay haysato Soomaalideeni inay is aaminaan oo dad akhyaar ah oo maslaxadoon ah arintooda u dhiibtaan oo arintii la xaliyo weli kumayna guuleysan waxaa war laga sugayaa dadkoo dhanna ma aha laakiin qaar ka sugaya kolle aanu kuma jiro kuwa ka sugaya beesha caalamka waxaa la dhaho soomaali inay dhahdo kaalay soomaaliyeey ahlu janna tihiine muslimiina tihiine mu'miniina tihiine arimiin waa idinku isku hagaajiyey waa idinkaas isku toos oo walaalaa tihiine hor u socda haddaad ka sugtaan qur-aanka maydan akhrinin saas haddaad sugaysaan qur-aanka saas ma sheegin qur-aanku wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu soo qur-aan maa su-aalatu su-aal cimraan ma ah in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin haddaad warkooda yeeshaan gadaal intay idiin celiyaan from zero laga soo bilaabi doonaa fatanqalibuu khaasiriin waayo xaggeen aadnaa bal inaad kuwaas war ka dhagaystaan xag iska dhigtaan bal waa ka guurmoogtahay allaahu mawlaakum wa huwa khayru naasiriin hadduu ilaahay idiin gargaaro in yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wa in yakhdulkum hadduu ilaahay idin hoojiyana cid wax idiin taraysa ma jirto ilaahay suu inoogu gargaari marka ilaahay wuxuu inoogu gargaaraa ilaahay wuxuu yihi in tansuru allaaha yansurkum haddaad ilaahay diinta suu gargaartaan ilaahay wuu idiin gargaari waa isku xixiran yihiin marka inaga waxaa laynaga rabaa inaan diinteennu ku kalsoonaano oo walaalo aan ahaano muslimiinta maxaa xiriiro ka dhexeeya nabiga sallallahu calayhi wasallam soo mawla jecelin muxammadun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina xaggee laga keenay innagun bay isu awood badan haddii waraa joog la dhahana joogaa lii dhahay waraadi dabaal maatay aakhi walaalka soomaaliga ee muslimka ah warkiisa ma qaadatid maya oo seertaa marka adiga aad u sheeg saa rabto marka ad waxaa soomaali waxaa la rabaa cid kuu maqan ood wax ka sugi ma jirtee soomaaliya horta kala nabadgala magaalooyinka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba qof walba walaalkaaga kale nabadgeli kala nabadgala haddii sida fiican aan helno oo ummad isku toosan oo is-ogol aan helnana aan horay u soconno haddii aan taa la helinna yaan la isaga darine tartiib hadda magaaladeenna muqdisho wixii aan ku soo marnayba hadda sibay noo tahay dad shaqaysanaya hawlahooda wata qabiil qabiil aan isu fiirinaynin yacani soomaali oo dhan meel kastoo uu ka yimaado soomaaligu meelo qaarkood waxaa laga yaabaa in yaa tahay xaggeed u socotaa iyo laisi yidhaahdo laakiin magaaladan dadka qaar waxay sheegeen maala meelay ka imaanayaan asagoo aaminsan hadduu muqdisho lagaha dhigo in ama la dili doono ama wax kale ku dhici doonaan in loog yuhuu maleeya xataa in la yaqaano magaaladuu soo galaayaa meel walbuu maraayaa uu iska soconayaa cid yaa tahay dhahaysa iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa ma jirto qofku isbedelaa marka wuxuu ogaanaa wixii laisu sheesheegaayo inay waxba ka jirino cuqdo dadka dhexdooda laisu abuuraa inay tahay soomaali dad isnicab ma aha laakiin waa la isnicabaysiiyaa marka kuwa isnicabaysiinaaya inaan naga raalli ahaada
محايل اسنعيب واحد لقو قاره مجرته النتيجة اسجعالي ولا لما لقو قاره مركب مقاله والبا انت جوقتاي سيدا نبدا ايوه هنا ايو جوق ايان يان لوغا سيدرن سيدا آتو انت دلت قود يا مصالحة يوحي كسار سنة دادك وضا ياشا اخيارتا ايوارك وضا وصعنا ايو انت اسحيستا هدا يسو كيني كرانو مسحين كهام مسحين هدا ينا مسحين كرين هذا لينا دافن كان حساسو داي كان نسانو داي كان نسانو داي ما هذا لي تاج انت لكن انت وحكا سيدا مبايا الحمد لله رب العالمين قفك ما انتو كباقا ويلا هذا ساسي عن كدوانا ولا وحان فلا يا انو سنهلينين عيد تاجيرتا واحد تاجير اللي قسوان هو شعب الصوماليات شعب الصوماليات سعر انتو كقوضايا لما ان كويشينو نبات ان انقاذنو هدي اذيك حتى لو ظلمنا يو وتعدى ان تلمام الادوية من اللي جوغي نينب وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون قف في ظلم كشقايا ميل لو سغايا جيرتو قيمان دونو او نبي صلى الله عليه وسلم حقوق دا واخ كو كلام مقن واد غديسان او غديسان الى مالت قيامه لبدي ريود امين نغيسا الهي مين اين نغيسا لهين اي تي غيسا لهيد اي هرديداي ميد ان غيسا لهين ميد ان غيسا انت غيسا لو ييلو ايي كا غدنيسا انت كو دفتي كدبنا واخا لا دحايا كونو ترابن عرن نوقدا مالك اسعدمن قفك حتى عود وحان شيغان اي هبه ويراده وا لو سغاله بس هو مالمو سوال والا وسوال والا ولغابا الدنيا قف سوف جري ولا واي ادق مره توسنون خيرك كشقه دينته كو ددال امه الاسلام كانفع هداد وحتر كرت وحتر هداد وحبو تري كرنا دبكا كديسو وا حديث النبي صلى الله عليه وسلم نبي خور سبح كسو واغو بريو قفك صدقه لغا ربا مركا رسولك ادو سنيسن و صدقايست و خوري غانتسا كو شقهي و صدقايست marka soo duusan shaqeeyin wuxuu khayrka dadka u sheego haduu san u sheegin waxa qof dhibaateysan kaalmeeyo haduuna kaalmeynin kull marka la soo wadaa nagu wuxuu ku yiri yumsiku an shar dibka dadka ka daayo bis dibka deynta dadka dibka ka daayay ayaa sadaqo u ah marka hadaa waxba dadku u qaban kan aadaa iska nabad gali leebis hadaa waxu qaban kartana waxaad u qaban karto u qabo marka umadan waa umad muslim ah saasina ahantii weyna ahaan doonta dulkeeda waa la yaqaana cadawgeedu si kasto isugu diro si kasto isugu laayo dadan baa u soo bixi doonaa oo khayr ah oo dhahay war idinku cadaw isbeetin walaalatiin qofkii xumaan ka shaqeeyay taariikhda qoreysa qofkii weena ka shaqeeyay taariikhda qoreysa qof walba inta khayr ka shaqeeyay karta khayr ka shaqeeyay ilaahayna toofiq lahayna waafajiyo dhibaatooyinka jira allahayna garab mariyo caalamka oo dhan cudurkan allah ka qaado umadeena soomaaliyeed meel kasto joogta allah ku aamansado dadka dibadaha jira ee caruurta iyo dhibaatada ka haysta ilaah caruurta u toosiyo ilaahay subhanahu diinta ugu sugo inta gudaha ku jirto oo dhibaatooyinka ay ku hayaan dagaalada wax la midana ilaahay nabad caama ha u soo dejiyo cudurkan iyo karoonahan allah na dhaafiyo wa sallallahu alayhi wa sallam ah dadhanu sana faatiha sana insha allah taala faatiha umara saakintana la kaalmi jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullah